saaxiibyaal, hadday tahay markii ku horeysay aan kula heesodo jalkeen ku soo biir maanta ka bacdi, waxaad awooddaa inaad lacag samayso insha allah. Waxaan ku hayaa website aad u muhiim ah oo asxaabta u baahnaayeen. Waad ka samayn kartid lacag badan ilaa iyo $150 bishiiba waa ka samayn kartaa. Haddaa rata maalintii waa ka samayn kartaa $100 iyo wixii ka badan. Hadba waxay ku xiran tahay qaabka aad macnaha u isticmaasho, qaabka aad macnaha lacag samayntaada ay noqoto. Mafahanta, haddii aad ka cajistid waa siyaasa kuwanaad, lakin haddii aad juhdi ku bixisidna lacag samaysid, soo lacag waa samayn kartaa oo guul waa ka gaari kartaa. Marka saaxiibyaalo, hadday tahay markii kugu horeysay oo channelkayga aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad channelkayga aad subscribe dhaadato, sidoo kale gambareelka aad furato si muuqaalo badan ay kugu soo gaaraan. Applicationkan lacag badan laga sameeyaa runtii, inta laguma qiyaasi karo, waayo dad badan ayaa isticmaalo. Kaliya waxaa laga rabaa 4 option oo ah inaad testi ama server aad ka jawaabto su'aalaha la weydiinayo. Su'aalahaas aad ka jawaabto lacag ku helaysaa. Sidoo kale waxaa jirto inaad game aad ciyaarto oo kale, ama inaad game ciyaarto adi un wax shaqo badan aa jirto, inaad buug akhriso, waxyaabo badan aa jiro, video aad daawatid, inta baa ku heli kartaa. Saa meeshan ugu jid lacagtaada waa heli kartaa. Sidoo kale lacagtaada haddii aad wadamadaas joogtid oo kale, shopping waa ku gada kartaa, waa ku ganacsi kartaa. Marka saaxiibyaalo, ma jirto wax la hayo maxalla website-ka lacag lagama helayo. Runtii lacagna waa kala bixi kartaa. Qaabka loola baxno ku tusi doonaa insha allah muuqaalkan bilow ilaa dhammaan daabo, si asxaabtaadana ushii shirgare si u daawadaan muuqaalkan una gaaro insha allah. Marka ugu horeyso website-kan horta waxaa lagu magacaabaa Betwork la yaqaana. Betwork waa website lacag laga sameeyo badanaa, dadka qaar xitaa waa yaqaana in badan, laakiin maanta wax usoo qaatay waxay tahay asxaabta inaan u sharxo bet waxaa loo yaqaanaa, waa Betwork ayaa loo yaqaanaa, Betwork ayaa loo yaqaanaa saa ujeedidba. Marka asxaabta badankood ma fahmayaan waxaan luqadan lahayo luqada ingiriishka, soo saan idin tuso insha allah waxaa waye halii dulqaato wax yar. Soo waxaan rabaa inaan tuso waxa u taagan yahay ereygaas ingiriishka. Marka saaxiibyaal, dulqaata. Soo hadda waxaan ka dhigaynaa soomaali, saa ujeedaan soomaali ayaan kasoo dhignay, meeshii ayaan imaanay. Waxaan leenaa okay, saa ujeedaan hadda kugu fasiraya saa ujeed. Waxaan rabaa inaan tuso qaabka u shaqeeyo. Waxaa lahay adigoo raacaya tilmaamahan fudud, hal bil gudaheed waxaad ku heli kartaa $150. Waa saa kuu sheegaya adoon waxba canshuur ah ama qarash ah lagu soo dalacin. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto wax xaddidan dakhligaaga. Adiga ayaa go'aaminaya inta aad shaqaynaysid. Waxaa wuxuu ka wadaa adigoo aan raacin tilmaamaha fudud, hal bil gudaheed ku samee $150. Rafaantiin $150 ku samee. Soo aan horaa ka fahmay, laakiin waxaa waye asxaabta tusaaye. Marka asxaabe, applicationkaasna hadday u baahan tahay soo degso, oo aad bay u fududahay inaad soo degsatid. Sidoo kale translate waaye, wax badan ayuu ku fahansiin doonaa, wax badan ayuu ka caawin doonaa, badanaa ingiriishka dadan aqoonin uu ka caawin doonaa insha allah. Waxaan rajeynayaa applicationkaas inuu ku caafici doono. Waxaan ku tusi doonaa qaabka la isku diiwaangeliyo, ah register ayaan ku tusi doonaa insha allah. Inkastaan soo dhaadid, haddii aad hore isku diiwaangelisid waxaad leedahay sign ayaa leedahay, laakiin haddii aadan hore isku diiwaangelin waxaad leedahay register ayaa leedahay. Marka haddaadan hore u diiwaangelsanayn waxaad taabanaysaa register, laakiin hadduu kuu diiwaangelsan yahay waxaad taabanaysaa sign in ayaa leedahay. Mafahanteen? Hadda aniga ma is diiwaangelin, soo waxaa rabaa inaan is diiwaangeliyo, laakiin haddii hore isku diiwaangelisid login ayaa ka dhigantahay sign. Okay, anaad waxaan taabanayaa meeshaan ku qoran tahay register ayaan taabanayaa.
marka la socda rajistarkaas markii aan taabto oo aan gudaha u soo galo kadib waxaan ku dhufan doonaa saa soo socdo waxaan ku dhufan doonaa kan ayaan ku dhufan doonaa tusaale kan ayaan ku dhufan doonaa saa ujeed hadda waxaan ku dhuftay gmail waxaan dhahay ii diiwaangeli marka hadda saa ujeedaan waa isdiiwaangeliyey saa ujeedaan wax lacag ah kuma jirto ma shaqeyni wax lacag ah maanta iyo yesterday shalay ilaa iyo 7 days ilaa iyo waa adiga waa hadduu cusub yahay saa ujeedaan wuu cusub yahay laakiin waxaan rabaa qaabkii aad lacag u sameyn lahayd mafahanteen qaabkii aad lacag u sameyn lahayd ayaan ku tusi doonaa hadda ma sameyni maanta saa ujeedaan waa 0 shalaytu waa berit maanta tii ku horeysa waa 0 last 7 waxaa weeye waa 0 bishan waa 0 wax ashqiyey ma lahan marka waxaan idin tusi doonaa qaabka ugu fudud ee aad lacag ku sameyn kartid websitekan marka saa ujeedaan websitekan wuxuu leeyahay saddexdan option horta marka ugu horeyso riverkan waa muhiim riverkan waa muhiim soo asxaabtaada u sheer garee waxaa laga yaabaa inaad waxba ku heshid hataa wax un inaa ku heshid laga yaabaa mafahanteen asxaabtaada u sheer garee saa ujeedinba asxaabtaada u sheer garee marka riverkan muhiim waa sababtan ku leeyahay maxay tahay sababtoo ah riverkan keligiisa ayaa waxaad ka sameyn kartaa $10 mafahanteen waa inta qofood aa u dirta ayaa ku xiran tahay mafahmino tobankaas doolarna aad kala bixi kartaa soo koobi ayaa leedahay koobi link ayaa leedahay asxaabtaada ayaa u sheer garinaysaa si aad lacag badan u sameyso aniga waxaan soo dhigi doonaa descriptionka soo haddii aad aragto oo applicationka aad furato kadib meeshaan soo gal riverka ay ku qoran tahay kadibna asxaabtaada u dir okay waxaad ku heli kartaa $10 $10 wax dhidhiil maa runtii oo internetka aad ka sameyso oo aad kala baxda mafahanteen marka asxaabtaada ay ku xiran tahay inta aad u sheer garayso ayay ku xiran tahay marka waxaan imaan doonaa qaybta kale ah qaabka kale aad lacag ku sameyn kartid soo hadda gudaha ayaan u soo gali doonaa marka saaxiibyaal saa ujeedaan waxaa taabanaysaa meeshaan ku qoran tahay early money early money markaad imaato wuxuu ku leeyahay intan option ayuu kuusoo bandhigay oo ah intan haddii aadan qorin runtii waxaa rajeynayaa inaan qof lacag samays aan u jeedin okay qof lacag samays aan u jeedin maxay tahay playing game inaad game dheesho kuleh inaad game dheesho oo 100 koonis haddii aad hesho waa $1 intaad imaaneysaa sarfay inaad ka shaqeyso adeeg macnaha waxaa weeye su-aal la weydiinaya su-aalaasaa ka jawaabaysaa su-aalaas kuma xirno qalad waayo waxaas kuma xirno qaabkaad u fahansan tahay ayay ku xiran tahay waad ugu jawaabtay mafahanteen qaabka kalena waxay tahay inaad fiido daabato fiido daabashada haday kugu adag tahay waa iyadana waa dhib kale weeyaan sidoo kale waxaa jirto online shopping lacagtii aad shaqeystay inaad wax ku gadato oo shopping aad gasho sidoo kale qaab kale waxay tahay qaabka ku xigo oo ah inaad adigana asigana aad su-aalo kale aad ka jawaabtid su-aalo la soo weydiiyey oo kale inaad ka jawaabtid mafahmino intaan option lacag waa ka sameyn kartaa saa ujeedid waxaan fiirin doonaa qaybta ugu horeyso ah early gameska ayaan tusi doonaa qaabkaad lacag ku sameyn kartid waxaa taabanaysaa early aad taabanaysaa saa ujeedid intaan option weeyaan waxa lacagta laga sameeyo gameska gamekan koowaad ka labaad saddexaad afraad shanaad intaan weeyaan intaan ayaa lacag laga sameeyaa saa ujeedid haddaad kusii dhufatid waxaa laga yaabaa inuu kusii geeyo gudaha ayuu ku geyn doonaa hadda saa ujeedaa markaad gudaha saa usoo galay saa ujeedid hadda meeshaan lama heli karo ayuu leeyahay lama heli karo ayuu dhahay marka intaa kusoo dhufan doonaa soo isku day inaad VPN adeegsato VPN-ku wuxuu kaa caawinaa inaad lacag samayso runtii mana ku diidi doono saa ujeedid ba
qaybtan sidaas ayaa ugu baxnay, oo toos waxaan iman doonaa qaybta kale oo ah survivor. Okay, survivor ayaan iman doonaa. Survivor waa intan option, midi kuwaad aan kulufano, midi kuwaad aan kulufan doonaa. Start ayuu leeyahay, saa u bilowday wuxuu leeyahay read the question careful, akhri su'aalahan adigoo ka taxadaraya, mahadin adigoo ka taxadaraya. To answer, make sure subjects you have enjoyed free time, waqti ku filan. Okay, collect profit, waxaa qaadan doontaa oo ku dhahay 760 koonis 15 minutes, ana 15 minutes gudihiis ayaa ku qaadanaysa 760. Okay, oo bonds ah, bondskaas waxay ka caawinayaan lacag aad lacag ay kuu noqoto oo aad kala baxdo, fahanteen? Marka in hadda mar rabo su'aalahaas inaan gudaha usii baro, runtii waxaan rabaa keliya inaan ku tuso wada lacagta loo sameyn karo. Okay, iyo video daawasho inaad ka sameyso, iyo qaabta kale oo ah inaad iyadana su'aala aad ka jawaabto runtii, si aad macnaha lacag ugu sameyso application-kan. Runtii waxaan rajeynayaa asxaab badan oo badan inay igu xiran yihiin runtii, waan idinkaga mahadcelinayaa runtii. Waxaan idiin sheegayaa saaxiibyaal inaad channel-kayga aad soo booqataan oo aad subscribe dhahataan, gambareelkana furtaan, si muuqaalo badan ay kuusoo gaaraan. Runtii waxaan rajeynayaa asxaabta badankood inay fahmeen runtii, runtii inay fahmeen. Asxaab badan oo macnahan isleeyahay runtii wax badan bay fahmeen, mafahanteen? Marka saaxiibyaal, jalalkayga soo booqda oo subscribe dhahda, si gambaleelka nafurta, si muuqaalo badan ay idiin soo gaaraan. Runtii waxaa rajeynayaa inaad ka mid noqotaan asxaabteyda kuwa ugu horeeya ee fiidowga daawada. Runtii aadan u mahadsantihiin guul iyo goobanimo, insha Allah.